السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. dhammaan mudanayaal iyo marwooyin ba soo dhawaada marka koobaadna waa idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiinnii iyo intii aadna sugeyseen anigoo ku hadlaya magaca maamulka xafladaani inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun xafladan iyo munaasabadan aan iskugu nimid dhammaantiinba saaad ula socotaan waa duco iyo tacsiyeen iyo allabari alla subxaanahu watacaalaa looga baryayo ra-iisul wasaarihiinnii hore ee qaranka cali khaliif galeyr in ilaahay jannatul firdowso ka waraabiyo dembigiisiina dhaafo sidoo kaletana aan xasuusano una ducayno wixii uu noo soo qabtay qaranka soomaaliyeedna uu soo qabtay xoogaa baadna sugteen marka taasina waa idinka raalli gelinaynaa xafadayadiina waa furfuran doonaa si xafadayada waxaan ku furan doonaa aayadaha qur-aanka ah iyo sidoo kale inuu naga rido farado kifaayaha sheekh maxamed ismaaciil sheekh maxamed ismaaciil fadli tafadal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا. خير الله السيء أنك الله نغو انتفاع آياتها سي قرآنك وشيق نغو فرفري انت سيك بعدي انت أننا حفلة دين نغو ذكرين وحايدن كوعد سنة يأينا تقدر لبدق عبر انتاق عادتان قفك استبفات هذا مرة الله سبحانه وتعالى u baryo una weydiiyo kulligan xaq buu nagu lahaa waa noo soo shaqeeyey waqti buuna soo gashay marka in ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo dembigiisiina dhaafo aanu qadar daqiiqada faatixadana marno una ducayna ilaahay u barino. ilaahay professor cali khaliif ra-iisul wasaarihii hore oo soomaaliya dembigiisa ha dhaafo annakana gadaashiis nama fidneeyo kuwa meeshii hawshii uu waday uu qaranka u qabanaya meeshiisii kasii wadana oo beddel khayr qaban allah noogu beddelo. markaana waxaan u yeerayaa cabduqaadir yuusuf cabdirasaaq yuusuf gurey oo kamid ahaa qabanqaabiyaashii isla markaasina noo sharixi doona xafladda iyo waxay ku saabsan tahay qaabkeeda. cabdirasaaq soo dhowo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مركه هوره وحان سلام يا دمان كسو قبل ياشا إنا لله وإنا إليه راجعون
kullu nafsin daa'iqatul maut. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay waa la wada dhimanaya geeridu waa xaq. Waxa weeye waxa ugu muhiimsan runtii aynu isugu nimi waa inagoo insha Allah qeyrka iyo wanaaga isugu yeera. Mar walba umad markay isu timaadana qeyrka iyo wanaaga inay isfaraan oo runtiina horan weeye insha Allah. كنتم غير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر كل واحد ولينا يا حق وانا يا غير كيرنا علماء دي وين وجهك تا لكن ده مرة والبين وانا ذا إله الله يسفره وواجب ويه كل واحد يسقون نبي أو مهم أو حاويه سدا وينوش شيء ولكن أو ينود دينا يبرنامج كان إن شاء الله ومحويني محويني هراء قاتمو ورفيس العالي قليف قليل أهانا رئيس الوزراء هي الصومالية waxaan u maleynayaa 2000 inay ahayd waqtigii insha Allah taariikhdana walaalkeen kale ino jooga biidnillaahil kariim waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dhamaan ka soo qaygalayaasha isugu yimi waxa weeye nin national u ahaa professor Cali Khalif macnaa waxa weeye ma ahayn runtii qoomiyad ma ahayn qaran buu ahaa runtii marka waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa inaad naga soo qayb gashaan waxaan idin leeyahay waqtiga yar ee aan idinka yara daahanayna oo idinka raali gelinayna waqtigeedii maadaama aysan ku qabsoomin xoogaagiga yar rawade waa waxyaabo runtii iska dhacay qalad yar iska yimi bay ahay waa idinka raali gelinayaa boqolkiiba boqol waxaan insha Allah ku soo dhaweynayaa oo aan jeclahay insha Allah biidnillaahil kariim inuu ka soo qayb galo oo runtii hawsha inoo wadi doono walaalkeen rag badan oo odayaal meesha waa inoo joogan insha Allah biidnillaahil kariim aad baad mahadsantihiin salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh aan aadi aadayo mahadsan yahay aan Cabdirasaaq Yusuf aan runtii soo sheegayba professor Cali Khalif Galeer ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya wasiir hore u soo noqday waliba dhowr wasiir kale gidsan soo noqday aan qaranka Soomaaliyeedna muddo dheer ka soo shaqeynayay aan runtii wuxuu ahaa xubin muhiim ah oo dhamaan Soomaaliya ma aha geeska Afrika aan saameyn badan ku lahaa oo ka baxay geeska Afrika oo dhan aan ilaahay bedel qeyr qabaha noogu bedelo asagana ilaahay qabriga ha waasiciyo aan xafladeenaanu waxay ku saabsan tahay waa duco iyo alabari iyo tacsi iyo inaan xasuusino is xasuusino horta qofka naga baxay kaalinteebuu noogu jiray qof nooceeya buu ahaa iyo dadka noocaas oo kaleta in maaragtay la xuso oo ilaahay loo baryo oo dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qofka u abaalgud haddaada waxaad u abaalgudid xataa aad weysid u ducee maanta Cali Khalif Galeer dee wax siin mayno waa naga hooseeyaa abaalku nagu lahaa waxa keliya aan ugu gudi karno waa inaan u ducayno ilaahayna u barino aanu dhahnaana ilaahay uu maaragtay jazaa qeyr fara badan ugu bedel wixii uu noo soo qabtay waxaan u yeerayaa markaana Cabdiqaadir Axmed Handulle oo nooga sheekeyn doona taariikhdiisii ama qofkii buu ahaa Cali Khalif Galeer oo caawa naga hooseeyo oo ra'iisul wasaarihii hore aan u naqaana keliya taariikhdiisu intaasi way ka ballaaran tahay way ka sal ballaaran tahay marka bal si aan wax uga fahanno xafadeena inagu socoto ila soo dhaweeyay Cabdiqaadir Axmed Handulle oo noo sharixi doona qofkii uu ahaa iyo shakhsiga uu ahaa Cabdiqaadir Cali Khalif Galeer bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyyina Muhammad wa calaa aalihi wa saxbihi wa man ittaba'ahu ilaa yawmil diin mahad ilaahay baa iska leh mudantan sharafta badan ee akhyaar odayaal hablo dhalinyaro nasiibka u yeeshay jeclaystayna inay ducada marxuumkaa inaga tigay aan soo noqonayn ee daartiisa rasmiga ahayd qabtay ee ayna wax kale tari karin duca mooye nagala soo qayb galay mahad baad leedihiin run ahaantii markii qabanqaabada ilaahay khayra siiye Cabdirasaaq iyo dhalinyaradii iyo ehelkii hawshan waday ay garteen inay iyadoo meelo badan oo Soomaaliya ah iyo qurbaha oo dhan xaflada sidan oo kale loo sameeyey waa anigu marka hore waxaan isiri nin tegey oo muxuu ahaa ambaabaxay oo daartii rasmiga ahayd qabtay taariikh wuxuu ahaan jiray iyo waxaa title ku lahaa intuba way hadha waxaa qoray raaciya waa camalkiisii waa inuu ilaahay rajeyno waxaan u rajeyno inuu ilaahay raxmadiisa ugu naxariisto waxa ka dabatay karaa waxa weeyaan
ودعاء دعاءنا إكسباير من نقطة وحلا أوران كرماها إن لوا عاش وصدق هذا عاش أوه الرئيس أنت اللي حسوس تلقو إلا هو وحن ملاينا يا حريمان هذا يصير صعدا أن مودن بدنا محوها وقت وهلالي دونه وأن لقى مارمين إن سيدنا وكر الله قبنا دونه ضد بدنا وين قت تجنا يسجل لم يستأنها إن بدنا حتى نقول له يكتب تجيسه إننا ما وين كتب تيجي دونه إن شاء الله مركا إنك يا أنت نجوه الرئيس إن شاء الله بإذن الله الكريم حريستي بينه كبرينا إن الله ينوذا كرسيه مقام هناك سنة أو مقام الجنة الفردوس الأعلى وحيد دعاء شيخ يضع اسكاله وحان كيف كري أرمي بدي اسكال نقطها ونك مارتي وحوهان شريدا فرحة بضن ميلا بضن لقى وضع الشيخ يعني ولو إنير كقاري بيس بي بيس أبليكيشن وإكايد إنير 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 ولو إنتو كيقاني يقود قود لقى دولي درتين وحان السر الله إليه وحيكو على الله هيدات كذا لين يرضى هذا إيمان الله عين عليه لايف استريجيس يصير تشيرش ليه المحوها تشافر سنة يلاقي الشيك هي أبا إليه ذهيم تشرتو مركا تاريخ ديسة وانطلع عرريا وحبذن وضد بذن عين فهن أولا هينا نسيب عنو ياش وحان سوح كتير قيسكي وحان كو جابن كدر صدي meel aad u yaabadno archive waan isla hayn war inta leeg ba ku yaalana waan ka soo helay wax badan ayaga maqan ma jiro ninka noloshiisu barbaarintiisi marka laga yimaado xiyaab leh waxay ahayd qayb waxbarasho qayb research iyo teaching iyo consulting oo aan cimri in badan ah iyo waxbarasho ومعلن أها مدرّر أو إنستيتيوشن سادو كردونو صومري. وحياة بلبن ميراها نيجا مقضي مركان إيجي. نيكا ينورشيس يبيش أكتوبر ليرة هذا. سبع يسوع قد أفني وأنا يدين شرح دونا. وحورة شيء أكتوبر 15. وآه أحيد. أبيه وحوه هنسي مانا. وقال الأورنج شري بريتش ميرشنت مارين بوش غين شري إديكيشن علي وقبل هذا وقوية صومالي يسد لسه عطان بوقت يعني كا على ده الشيء وحيكون شرط بريتش بروتكتريت إيطاليا تراسيش بينو كراهين أو ساوث كا إنجليز كو يكولونيال موتيف كود وحوها كالتشر كود إني بروبوغيت كريا تذكر صومالي إنه وتد عدو قلفسن وحبر الشدة wuxuu ka bari jiray uqaasha yeninka abihi barisi bixin karo oo magaalo iimaan kara marka cali wuxuu ka mid ahaa inta nasiib kala hayd ee tirada yareed ee bariyada ahayd ee bilaabay waxbarashada waxaan u maleynayaa markii aan eegay ninkaasi waxbarashada markii uu iskuul bilaabay 41 kibo dhashay 1950 gibay ahayd dhalinyarada waxaan ka cudur daaranaya sabana aad fog baa laga sheekeynaya wax soo gaaray qudhayadu ma lahayn dhowr oday halkan fadhiya mooyee marka 1950 ayuu waxbarashadii soo hayd elementary-ga wuxuu ka bilaabay laascaanood wuxuu ahaa elementary 3 years waqtiga medium of instruction-ka wax lagu dhigtaana carabi buu ahaan jiray oo ayuu u badnaa middle school-kii iyo high school-kiiba meel wqooyiga climate yar oo wanaagsan leh oo highland oo sheekh la yiraahdo oo buura leeyahay ayuu ingiriisku calmaday oo degay oo ka sameeyay iskuulka horeeyay oo la yaa interview school of sheikh markuu dhameystay ninkii Cali Khalif oo dhameystay intermediate-kii wuxuu high school ba loo baahday arday yar bay ahaayeen wixii qaar kood askari ah la qurqur jiray civil service ka karaanayeen iyo meelaha laga dhigi jiray wuxuu nasiib u yeeshay Amud Secondary School oo high school-ka horeeyay jiray in la geeyo sanad iyo bad sheikhna markaa waxaa la bilaabay in laga dhiso iskuulkii secondary-ga marka 1 year and half na sheikh wuxuu ka soo dhigtay amud 2 years and half na wuxuu ka soo dhigtay meesha la yiraado sheikh laba school oo the cream of the crop lagu inamada ugu sareeyay oo waxbarashada ingiriiska gacanta ku hayo oo ayagu fund gareeyaan in cidna ku aaminin ayay ahaayeen dadka oo ay markaas self gareey jiray inta uu qoyay goon bay ahayd dhowr lix district aha ali markuu waxbarashadii dhameystay oo uu ka baxay iskuulkii sare ee Sheikh Masibuuraha class yar bay ahaayeen oo tiray yar
oo ka kooban arday 14 arday ah markii uu dhameystay high school ki sheekh ardaydii intii uun la qaadan karayay uu kamid noqday lix kamida Boston University wuxuu helay wax la yiraahdo qolo international education oo hostimada department of interior state department afwan state department hostimada lix arday ku soo baxeen oo laba mar hore ingiriis ka soo noqdeen oo awluhu hagaag waayeen dad kala klaaska ay la soo wada qaaday waxa kamid aha ninkii la wajiray maxamed xasan gahir ee loogu magac daray jaamacadii Soomaaliya lixda arday markay Mareykanka yimaadeen waxba uma diyaarsanayn nin walba college baa loo kala diray isagu markaa ku Boston buu tagay wuxuu ku dhameystay saddex sano in yar wax ka dhiman summer ma qaadan jirin kalaasyada ilaa 18 credit hours buu qaadan jiray nin aad iyo aad ilaahay uu u sahlay oo runtii intellectual capability aad u sarreeya leh buu ahaa dhacaanaha geela laga helaa taas oo kale dhacaana iyo lagu soo barbaariyay buu ahaa familygiisu dhan bay hiddo u leh runtii maaragtay intelligence of some sort aad sooraynaysa waaba gifted wuxuu ku dhameystay laba sano nadood iyo baad wuu soo noqday ninth dalkii markaan yar baa dowladnimadii yar bay jirtay waa la soo yar xoogaa dalkii southkii iyo northkii la isku daray oo xoogaa integration la wado cabdirasaaq ninkii la wanjiray cabdirasaaq xaaji xuseen oo prime ministerka ahaan jiray baa dalka wax weyn ka taray runtii markii uu ahaa prime ministerka marna waxaan u maleynayaa inuu minister of interiorka ahaa wuxuu la shaqeeyay cabdirasaaq isagoo junior ah BS wata BA wata political science meelaha xoogaa la warwareejiyay la khalday waxa kamid ahayd wuxuu noqday DC baa kamid DC ma noqon afgooye team afgooye lagu qoray iyo council of ministers bu secretariat u hayn jiray maxamed siyaad baru la shaqeeyay oo markaa ahaad ee jarankii muxuu ahaa joint of army forces ka ahaa muddo yaro experience of fiican buu helay from 1965 to 1967 wa junior wuxuu ka soo bilaabay from the lowest level tartiib uu soo socday golihii wasiirada baarlamaankii commission laga qabtay oo loo diri jiray badanaaba muxuu ahaa hawlo iska special ah indhaha uu kala furmay isagoo markaa wasaarad fiican la shaqeeyay wuxuu helay nasiib wanaag haddana scholarship ay bixinayaan USAID United States for United States Agency for International Development wuxuu yimi meeshan Upstate New York Syracuse master's buu markaa ku qornaa si aad la socotaanba dad badan oo halkan jooga oo wax ka garanaya universityada maanta jiray undergraduate buu ka yimi graduate school buu galay wuxuu aad ugu mitiday inuu courses badan qaato oo sii dhameeyo way istaboolaan waa isku mid classesku nambarey leeyihiin marka graduate classesku ilaa ardayga PhD ayaa master'sku way classes raaca weeyaan awood wuxuu yeeshay si very intensive ah inuu dhameeyo course weerkii master'sta iyo intii kale intii loo tixgeliyay kuwa kale ku sii daray isagoo course weerks dhameeyay sidaadabana PhD-ga saddex waxa uu shuruuda qofka inuu tira course weerka dhameeyo oo graduate level inuu sameeyo wax la yiraahdo comprehensive examination oo aad u dhib badan oo afar casho miis iyo adiga iyo sideed saacadood oo advisors-kaagu hal su'aal ku weydiinayeen oo aad u hawl badan intaaba uu sii dhameeyay waxaa ka sii dambeeyay research-ki iyo dissertation la difaacayo intaasoo dhiban buu Soomaaliya ku soo noqday 1969 kaankii wuxuu 15 October waqtigu uu dhashay ahayd waqti ku beegan buu diyaaradda Italian Airline oo soo martaqa muxuu ahaa meesha la yiraahdo Khartoum Addis iyo meesha la yiraahdo Muqdisho timaada buu markuu Addis marayay baa waxaa la dilay Cabdirashid Cali Sharmaarka 15 October 1969 ayaama ayuu halkaa ku banjaray wuxuu dalka soo galay October
of 1960 kaankii cusub ayaamay yar qura jiray aan maadaama uu la shaqeyn jiray madaxweyne maxamed siyaad barre oo ciidamada markaa haystay dabeedna uu noqday madaxweyne muxuu ahaa qolihii sarena dhulka qabsaday nin cabdiraxmaan caydiid la yiraahdo oo qoladii extreme left-ka ahaa ayaa iyo war madaxweynuhu way kaa weydiiyey inaad timi baan u sheegay aan kuu geeyo oo inaad timi aad kula socosii maxamed siyaad barre uu yimi war xaggaad jirtay dhowrkii sannadood madaxweyne waxbarashaan ku maqnaa waana soo noqday meel fiican baan waxay marayaan wax yarina way hadhsan yihiin waayahaye howlgal meeshaas siidam la yaado sii baa la oran jiray markii hore Somali Institute for Public Administration ayuu macalinka noqday eeg junior buu ku tegey waxbarashaa soo korodhay dowladda isbedeshay institute-kaas layaasiiba dad badan oo ka baxaya waddanka jooga hadda qaarkood halka fadhiyaan oo different levels meel baa loogu talagalay shaqaalaha in lagu baro administration-ka iyo accounting-ka iyo different other muxuu ahaa areas marka macalin buu ka noqday halkiibuu joogay wuxuu kaloo qabsaday research-kii u baahnaa buu ku fushaday data-yaashii collection-kii chance buu helay isagoo halkii jooga oo macalin ah oo dhaatihiisina urursaday oo meel fiican u marayso ayuu haddana scholarship-kii USAID-ka intii ka dhinay helay xoogaa dhib uu la kulmay madaxweynuhu tegey wuxuu warsii daayay ninkana soo dhamaystay ninkaasi PhD-giisii wixii soo isagaba dhan ayuu muxuu ahaa imtixaan kiraay comprehensive-ka u noqday halkaasuu ku soo dhamaystay isagoo research-kii soo dhamaystay adigu ninkaasi 1972 marxuumkaas ayuu soo dhamaystay business-kiisii waxbarashada back to Somalia September 1992 markiiba haddana wuxuu ka bilaabay isla siibadii uu joogi jiray in yar dabadeed waxaa laga dhigay isla meeshii director general of SIBA waxaan waxa uu yar faahfaahinayaa waxaan doonayaa inaan soo halkan inagu markay hadda iskaba hawoono noqono xogaa yaro college oo Columbia City ka yirbuudna ama ina dhiganba waxaan doonayaa inaan minister noqono markiiba moogta waa mushkilad moogta marka ninkani si gradual oo systematic ah haday waxbarasho tahay nasiibna uu lahaa dalkuna waxbarashada way yarayd ugama jeedo inaan xayeysiinayo waxaan doonayaa inaan tuso yacni xanaanka dadkii hore ee nasiibka lahaa ee dalka wax taray ay soo mareen innaka waxay nagu dhacayaa behavioral aid ma lihiin oo dee waa layna soo rujiyey annaka ka mid aho dadkii dalka waxbaray nin baa kaa wuxuu ahaa Cali Khaliif dareenkiisu ka fog yahay waddanka investment-ka uu geliyey lafta iyo dhuuxana ka jecel waan boosiinayaa inta dambe ma rabo inaan taariikhaha ku sii dheeraado siibaa markuu director ka noqday the name has been changed to SIDA waxaa ku kordhay development meeshii ahayd public administration SIDAM bay noqotay oo Somali Institute for Development Administration and Management maxamed faarax baa ka mid ahaa raggii meeshaa soo maray cabdilaahi salaad waxaan maraynayaa inuu correspondence ka qaadan jiray waqtigaa dad aad u badan baa soo maray waa meel aad iyo aad loogu ladnaayo markii dambe diploma level bay ahayd markii dambena waxbarashada dambe ee rag badan oo soomaalida garanaysaan ay ku soo baxeen bay ka mid ahayd ay ku yimaadeen meesha la yaado Albany iyo Fresno oo ilaa graduate school ay kaga baxeen wuxuu nasiib badan buu ahaa halka isagoo joogsi oo meesha administration iyo management-ka jooga ayaa madaxweyne maxamed siyaad barre warshadii jowhar oo production-keed hoos u baabacay oo dhibaatooyin badan la kulantay oo la nationalize gareeyey markii hore waad ogtiino qaramayn baa la yahay dowladda ay soo keentay waa waxa meelaha qaarkood loo necab yahay in ay government ku rangarayso private enterprises-ka markaa sugar plantation-kii hoos u dhacay ayuu wuxuu isku daray madax uu ka mid yahay Xuseen Kulmiye ninkii la oran jiray Cali Mataan Haash wasiirkii markaa shaqadaya oo la oran jiray Maxamed Buraale iyo isaga oo markaa technical expertise-ka looga soo xushay administration-ka recommendation-ka ay soo celiyeen ayaa ku kalifay Maxamed Siyaad Barre isagoo aan markaa u diyaar ahayn inuu ka dhigo director general muxuu ahaa executive director general manager of Johar sugar brand, sugar industry wax weyn baa iska bedelay 4 sano ula soo yururay wax weyn baa iska bedelay economy-gii bay kor u qaaday 10% baa dhaqaalihii sukor ay ku contribute kareen kartay economically halka markuu dhaafay deemaba istaagin warshadda dambe ee la oran jiray Mareere oo ay United Arab Emirates iyo Sacuudigu bilaabeen funding-ka fulinteedana markii dambe Ingiriisku la wareegay ayaa loo dhiibay taa waxaa u sii xigtay minister
marka eg wa up in the ladder from the very bottom all the way to the up neen la gaaro marka aad wax ugu maqan weyna minister en baarlamaankana baarlamaanka waxa loo jiray golaha dhexe taana macallinka ku qoray oo yiri dadban qofkii selected doorasho loo mar jiray en golaha dhexana waa ku jiray wasiirna waa noqday هؤلاء دون دواء حبلاً بس بدل ما كان دلكي بلاتيكال إنستابيليتي رأسه كرر داي دباتوا يم بعد حي جروب وكتشره وحوجا علمي سبيدي وحاسوم ر مدحونا أرفايس دور تشيسي some kind of reform and أدبوس لو يم مدحونا مركي هراء لكن مركي دم بيه ديك عديد كوالس كتقانه ونك مركي وحصير بيدي حوجا درين بايمي استعانا درين كاسي غيبو كويا شيء تقدروا أفكش هذا أو أكروس تبورس أو ما العدو البراحة ما ذلك كبحي مو هين ذلك كوب يريش بهذا هيسوقو توس بهال كانوا يمي نسيب هناك كونكشن دوروا لها بعد عاوية ماشى وقول شرفت بدن مرايكن كود اللي تسكوله إيفي سكوليس كان هارفرد بعو حيسيهم حليا فلوشيب كوانين أقول يهنا وحاول لايك مانا يو كونسلتسي او كلا او لو ديري مركا ميشا سو انستيتيوت ميدل ايست ايسترن يوروب يا ميدل ايست يا ودما بدن او سومري ديباتوي ايو مدفي عن كو هكداي كو اندفرتي فروم 1982 او دلكا كسو بخايلا 1988 ان وها و خيكتي مركا هلكا كو ادكاداي هارفرد شيكدا دمهستاي مر ولبن كاني و خو وقتي بدن او لا شيكيسن جيري lafta wuxuu ka jecelay inuu macallin noqdo jaamacad ka dhigo Soomaaliya waxaan xasuustaa oo kulli one of those information hand bar ay ka helay inuu jecelay inuu talyaaniga barto soo Somali National University oo talyaani ku socota soo nasiib ugu helo maalintii madaxweynuhu Jawhari magacaabay waxaan ka jecelay inuu ii magacaabo inaan macallin ka noqdo Somali National University laakiin waxaan rangelin jiray oo affiliated ku ahayd Italian system oo markaa aqoon u lahayn and inta yar inta booyin dheer isna ya ser kusbu yimi en wuxuu noqday associate professor ek sheekadan ay noqon moogtahay diin yar admiraha soo horday professor ilaa isugu yeerayo baashu meel dheer ba lo mara halaga bilaaba assistant professor moogta ninku muddo badan ba assistant professor noqonaya ama cirka uu baa dhulka uu bood isaga nasiib wanaag associate bay uga bilaabeen because contribution is badan oo Harvard ka iyo waxaas wax badan taray taa naftada lagaaga harimaayo waxaad ku khasbanta in aad warqad technique warqado badan oo technical publications oo field kaaga ah oo highly competitive oo de aan qof ka tagay oo la publish kareeyo journaladan aad aragtay scientific arag badan wax bartay baad meesha ka buuxo wad isugu garanaysan haday economy tahay haday political tahay haday administration tahay haday scientific tahay markaad intaas jaamacad ku soo kordhisid magaceeda oo at least ayar waxa la raaway inaad saddex ku tarbiyaysid waxa kale laga rabaa proposal aad qortay inuu research fund keeno waxyaalaha sa qofka full professor ka dhigan ninkaasi full professor buu ku noqday meesha waa ka tagay ee muddo yar buu 1998 ilaa 2000 buu Dubai Somali business group yar wuxuu wareeray xogaga xaga dhaqaalaha halkaas uu iska joogaa waxa bilaabay Soomaaliya dib u fufkeedii iyo arte process tiibo ka qayb galay Andrisal ki prime minister buu noqday xasuusto markaan idin la hadlayo ma xasuusantina marba ka hadlayo October wuu dhashay waa dhintay prime minister buu noqday waxa loo magacaabay 8 October 2000 wuxuu dhintay 8 October 2020 in October ay u sanacayd dimaashada qudheedo mar baad ilaahay ku hawliyay inaad dhaaftay adduunka ma khayr iyo raaxo laga yaabaa aakhiro in loo wado inaaynu ku dheerayo mar rabo intii ka dambeysay Ali political movies badan buu soo maray baarlamaanku kamid noqday en muxuu ahaa from international to national to very local buu ku dambeeyay khaas bay ku ahay dadkiisi charity begins at home dadkiisii buu halgamayay muddadan u dambeysay dhan halgankii buu ku jiray marka noloshiisu maxay ka koobnayd wax barasho cimrigiisa ah een waxay marba halkan ku soo ururiyay waa qayb wax barasho qayb research iyo consultancy teaching ah
شاقو دل يدويد بقى إيه هلغن كاودن بيهي إيه سوغو أمتي دايا كود دالا إيا إن صومالي ميدعة أو وحيالها ما تكالاقو قوكن إنا دباتي إيا إنو بروسس كيدا إستب با إستو وغو هلغم ياتي الله أتبي تاسينو قدو عينينا وحينو دونينا إنو نون نقضو تصالي قف هلغف إنتاسو وح صوماري oo halgankii uu ku jireenay wali ka qabiyay haa ilaahay waxa noo bariyayna in qulubta Soomaalida ilaahay soo jeediyo midnimada badan ee wanaagsan oo ninkaas horseed ku ahaana wax la ilaawo kara ma ahayn adayga iyo personality attributes ku lahana odayaasha ka sheekeyn doona halkan jooga aad baan idin salaamayaa wax badan baan idin soo kookoobay waa ka sii dheereyn lahaadaan waqtigu laakiin ujeeddada muhiimka ah waa hawshan dambe aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum aadi aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir markaan waxa ila soo dhaweeyaan Cabdullaahi Salaad Cabdullaahi Salaad wuxuu ka mid yahay ganacsatada magaalada Columbus Ohio sidoo kale wuxuu ka mid yahay dadkii ka soo shaqeeyay qaranka Soomaaliya haddana wali uu ololeeyay in qarankii bal dib loo yagleelo wuxuu ahaa gudoomiyihii Somali Airline marka ilaahayna waxa ka rajaynayaa Somali Airline oo soo cisho ila soo dhaweeya aanu ka raysanno Turkish Airlines iyo Qatar iyo lacagaha naga dalshaane Bismillaahir Rahmaanir Rahiim wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun Cali Khaliif anigu political life-kiisa qayb ka mid ah baan xusuustaa oo aan ilaahdo 79-kii ilaahay wixii ka dambeeyay waa xusuustaa laakiin dowladdii maxamed siyaad aan ka mid ahaa isaguna ka mid ahaa baan isku baran Cali waxaa niman caadi ahayn allah u naxariistay xag waxbarasho alxamdulillaah ka waramay حق دولتنا من مركز وصون نقضي دمبه بيشري ده سوقاتي ولودي بميش اللي يراه ده ورشد دي لورن شري اسناي ورشد واقعي تلياني غالا دي سيوهي سنكر تيسو ساري شدي لباتة بدن بي مده مركا قد ديگا وشيغي حسين كل مية مدح ده ويهي مركا سو بارين وقلي سرا بالو بربسكري اللي مدير كبعدنا وحال أبو ري ورشدي الأورنجي المريري وكتل دق ما كم ده شو بده هو سمركا كسمه يهودوي وعسبيت ورشد نقول عسبة يا هيد تتك ودي ورشد ده ورسعي وحي هاي أبناهين إنجليزي أبناهين ومدى الصوماليات مدير بي ورشد على القدس وكان كده أولها علي خليف الله نحرسته وحسو سار كده مركي بلاودي سود أي بلاودي بواحة لقد نجي وسير كي ورشده صوماليا مدل لبسنا أنو ملينا حيو بوچوغي وسارد ده ورشده سيديتن كي sideetan iyo koodi dagaalkii Itoobiya markii laga soo noqday dhibaato badan baa dalku galay dhaqaale xumo dhacday siyaasadii baa laga hadli jiray oo dalka ka socotay madaxweynaha Allaahu naxariis Maxamed Siyaad wuxuu dhalinyaradii ama wasiiradii wuxuu yiri bal soo taliya sidii wax la yeeli lahaa rag isagu ka mid yahay oo waxa ku jiray gacaliyan in la oran jiray Allaahu naxariis sa waa dhintay محمد آدم الله نحرس توالين تي جروب كاس أو أها جروب كوفر فرعون قلها وسير ذا وحي سو شيدين ولا شري إن برايم مينستر لما جعابه ومدحوينها برايم مينستر وما جعابه برايم مينستر كاس وحي سو شيدين إن لقديقه siilanyo waasna markaa wasiirahan
حسيات بربوسكي ويالا لكن كاليس تلدى مهين جروب بلوت بورا ويسوى قفك شنادي هاي قدومي وأحمد سليبان وحسين كلمية وأحمد محمود لحوس لقوم قعاب شري محمد سياد هذا وشم بيهاي يا إسماعيل بكر سوري وقتك نمانك بلوت بورا هاي ودلك أتلينا هي ودك جساك فلي وحلي ويلاش عن يري يركا ميان هاد حكم كوري شرين ثلاثة كانين ميان يلينا هاد إنا عندلك حكم كسيه كوري شرين وسيفليان لقديقو وحي كده دعالين لمن كي ثلاثة وده يودن إن لقاق هذا وسير نبدي وسير نبدي إن لقاق هذا أوكي علي يسيلان يو يانين كالي ومقعي سعادة ويقدو يهدي وسير كأهانش رحنا هذا حوله ورير مركاها لكن بونت لنادي كسو جيدا سدح دودي وحال لقدقي أدفايسر ريال وسير ريحاين لطليال بالقدقي لطلياشا وحال لقدقي أحمد سليبان ووسير أصنع علي واشي شيك سيجرني مالين شمعا يا وحالي مالك دول دوسان مركز دوقة مقالة دانا حلبان نواه بريبان قدك سوسيني يا مال دولة دهوس اللي كده قشدة أو رمحن اللي يراه وهو ده حيسوون لوين يعفقوا يجي كان عادنا ده فرور يم مرعس وحران قرقرنا إن ما أنت ولا ناس وشيء كيسنين وإيجا شيء كي يبقى تدان سي كده على وسير نبدأ لوجا قال رجعن إيجا شيء كي إيما شيء إن إنه قرشي ستاي إنه فضل كبحيو أسبوعي كدم بي يوضاف وعمرك ورشدي مريري يدير ديره إعلان نكان المسؤول وهي وحتى ورشدي مريري وهذا ملاحظة وها مرك ديرد بو كراعي سو نيروبي أتقو نكالي وعلى قبان لها موقتا وحيودان ساس ورد كوبا علي أنا وين تان كأقان، وحق السياسة هي حق وحبر الشدة وكور رمي الحمد لله عادي ما هين الله نحرسته. very ambitious وحلو ما جعابه وحق السياسة أبوها very ambitious سدوا وحبر الشدة أبوها. لأن هذا الكيس أنا لعب سنبوة ميل مرحلة ميل كستو تشوغ ميل كستو تشوغ وقال لا أيو ومده يقلين رير يا مقعيسي وحقوها اللي تشري سيدي ساق الله تاهي داد بدا ما انجعلين هذا الكيس قبائل بيتابني سادت كقار كيس وارون لكني وحقها أنا عب سن وحقو الرب الشيقة علي وحقها لنكاسوها كشيكي الله نحرسته ودعيني إلى إلهي إنه كندي جيو ننقيم له بعد دولة الصومالية كرنتي وأنا ما حسنتي إن آدي آدي يوم هذا سيني هاي عبد الله الصلاة مرة بعض يالنا هاي نحرستي كأنه بها كورابيو إن بروفيسور علي قليف كلير waxaan ku codsanayaa dadka danbo hadlaya inay noo soo kooban waqtigoo nagu yar aawis sidoo kale tan ay ku ekaano taa sida iyo ducada markaan waxa la soo dhaweeyaan ambassador Cabdikariin Cali fadlan soo dhaw daraareen inna ilaahi wa inna ilayhi raji'un Cali professor Cali Khalif Allahu naxariisto
dowfka marku dhinto waxba ma qabsan karo waxa ugu fiican loo qabta waa in loo duceeyo marka waxaan leenahay ee baa waxaan uga bareen in Ilaahay jannada ka waraabiyo ehelki iyo Soomaali ina inuu ka sabar ka siiyo Cali taariikhdiisa alxamdulillah waxa ka sheekeyay Abdullahi Salaad arwintan ka aqaan wuxuu ahaa meel yar ma ka qabanaya waa nin wadani ah waxaan aad ugu amaanayaa runtii dadka asaga la midka ahaa markii dalkii burburay markii abxaarada ka carareen asagu ku hortay qofku wuxuu yaan la sheegay prime minister markii laga dhigay ninka kaliya wuxuu ahaa prime minister oo diiday Soomaaliya in la gumeeyo tabar muusan lahayn ciidan ma haysan laakiin wuxuu ka dhiiriyay inuu noqdo qabaan taas amaantaas uu leeyahay anagu isku siyaasad maan lahayn waagi dambe Cali Allaah naxristee dowladdan uu ku jiraa ka soo horjeeda waa la isku ayay siyaasad baa wax kale ma hayn laakiin markii la yimid arrimaha masiiriga markii dalku burburay qofka waxa la bartaa waxa way markii dhibaato dhacdo marka siyaasadda dowladina la diray in dowlad lagu hor yimaadiyo waxay noqonaysaa wax khafiif ama minor laakiin Soomaaliya markii prime minister 2000 laga dhigay oo dalku shafka dhul ku hayay Cali Khalif Galeed waxaan anigu ku amaanayaa qof ahaan inuu diiday inuu noqdo gun ama qabaan arrintaas amaantaas uu leeyahay wuxuu ahaa nin hadalkiisa la gaban wuxuu qabanaa sheegdadnimadana waa saas Soomaaliya waxay la ifan laaday waxa weeye dhibaatada haysata oo gaar xumaa Cali aad buu isugu day unitiga Soomaaliya in la ilaaliyo wax qaatu waaye runtii la sheegay way bogtay in dalka la kala goyn in Soomaaliya unitigeeda la ilaaliyo ayuu ku howlanaa wax la gartay dowlad la garata iyo shakhsiyaad la garta waaye marka jannada Ilaahay ka waraabiyo Soomaaliya qofka markuu dhintay amaanta laakiin kaas ammaan buu mudan yahay xaggas wadaneeda Soomaaliyeed marka waxaan Ilaahay uga baryayna in jannada ka waraayo ummada Soomaaliyeedna samar iimaan ka siiyo aad ayuu mahadsan yahay Safiir Cabdikariin Cali markaana waxay la soo dhaweysaan Abwaan Cabdisamiic Xasan Abwaan soo dhawow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي هون حريص رسول ساري هور الصوماليا دكتور علي خليف قلايد كل ما تغانا بلين يربانني الله تيد كل تعسيد ما رتي قدر يا هوي علي هوي علي هوي علي هوي هوي علي هوي علي هوي علي هوي Gudey iyo chigchiga iyo warkii goondar laga keenay Egilgilay adduunka oo dhan iyo gudaha cirgaabo ee ayni la gariirtay iyo gobolkii Sulcaawa ee dumarka geesaasay iyo gini la weyso ee gamaay diiday bangaar u falanqayne Haddii rais wasaari galaydu galbaaday maanta uwa go'ay diktorkii layri goor amin saaka u gurigi aakhiro jimcan gogoshii loo geeyey u geeridii Cali Khaliif galabta la sheegay garabkii bannaanayay oo geesigii dhimayay guulow naxariiso gejannada caawa Haddii galow dalkeenni oo kaciyay dunida guudkeeda oo gabiba Soomaali weyn guul darro hadhaysay oo garaadka ruuxii lahaa gibil madoobaaday oo geeridii Cali Khaliif galabta la sheegay garabkay bannaanayay oo geesigii dhimayay guulow naxariiso gejannada caawa Haddii gabi ku dumay reeraan geesna wax wulin u khaatumo godkii lagu ridiyo geed nabkii asaasay u madaxweyne goboleedkii iyo gadhay xijaabtay u geeridii Cali Khaliif galabta la sheegay garabkay bannaanayay oo geesigii dhimayay guulow naxariiso gejannada caawa Afartamiyan gabay taasi gole ka suujeedsay Afartana gidiyan samaxnu ducada gaarsiino
inilaa gallado jannada geeshugu adeego ugefiyo ka samaxo wuxuu geystay noloshiisa uu galo fardowsiyo jannada guradu ay buuxdo uu geed cambaa iyo tufaax gosto midhahooda uu garaadeeyo meel gobi ku naloto uu garaadeeyo meel gobi ku naloto uu goobsan ku caweeyoon lagu guhadaynin uu ducadii loo guntiyo khayr guna u qaato uu galladu eebbahay gacalo waamiindhe hoyaalayey. Maasha allah, ilaahay afkaaga kheyraha ku maceysay. Ma ninkaas u ahaa ina mar waad ugu ceshaa fiicnaan lahayd? Abwaanka aada buu mahadsanyahay, runtii gabay na taabtay buu noo tiriyey. Markaana waxay ila soo dhaweysaan Xasan Cumar, gudoomiyaha jaaliyadda ee gobolkani Ohio. Xasan Dheere, fadlan soo dhow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii gartay oo isxil saaray inay u sameeyaan tacsi, isuguna yeeray dadkan Allah u naxariistay Cali Khaliif Galayd oo ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ay dhammaantii istaqaanay. Uman istaagin anugu hadda inaan taariikhdiisa ka sheekeeyo. Rag baa ka sheekeeyey, nin walba meel bay u joogtaa. Aniga markii iigu horreysay aan la kulmay waxay ahayd 2000-kii, New York buu yimid ayagoo oo 7 nina dowladda carta markii lasoo doortay. Asagay nin la yahda Ibrahim Hurre Buuba iyo Cali Mahdi iyo maxaa la yahdaa Abdulqaasim, halkaas baanu ku kulanay. Group waxaan dhowr nin ugu horreysay meesha tagtay. Ajendihiisa iyo qorshihiisa buu ka sheekeynayay iyo wuxuu qaban doono. Wuxuu ahaa nin taariikhda geeska Afrika yaqaana. Wuxuu ahaa nin og markaas oo runtii niman Tigree ah ay si xun dadka Soomaalida ah ay ula dhaqmayeen oo ay labo madax isugu gelinayeen. Cali markaaba iigu horreysay. Markii labaad oo iigu xigtayna waxay ahayd halkan baan jaamacad waxaan uga sameynaynay fundraising Soomaaliya ku taalla. Cali isaga wuxuu noo ahaa keynote speaker buu noo ahaa, magaaladan buu noogu yimid. Markii saddexaad oo aan la kulmay oo aan miis wada fariisanayn waxay ahayd, waxaan dadka ka codsanayaa taariikh baan ka sheekeynaynaa. Marka taariikhdu waxay la mid tahay waa gabayadoo kale, waa fanaankoo kale, waa diintoo kale, inaysan qofna dhibinin macnaha taariikhdaas aan ka hadlayo, sababta waxa weeye kulligan dad baynu nahay walaalaah oo meesha isugu yimid. Marka waxay ahayd markii ay xabashadu Muqdisho qabsatay 2006-kii oo taangiga amxaaradu uu taangi maxaale badda Soomaaliya uu inta dabada la galay, meeshii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana uu ninka amxaarka ahaa uu degay oo idaacadaha adduunka dhan lagu soo qoray. Baanu Cali ku kulannay magaaladan Columbus, isaga iyo dad Soomaaliya intellectual ah oo ka hadlayay sidii Soomaaliya waa la qabsaday xabashadii Muqdisho qabsatay caasimadda Soomaaliya, sidee baa la yeelaa. Ninku wuxuu ahaa arrinkaa hogaaminayay. Waxaan xusuustaa isagoon tabar lahayn, aan dowlad lahayn, ay soo galeen xabashidu Soomaaliya waqtigii uu prime ministerka ahaa, isagoo inta qaramada midoobay dhex istaagay qayliyey oo yiri waddankan waddankiisu waa baaba'san yahay, waa burbursan yahay, waxaan codsanaynaa in laga saaro. Micnaheedu waxay noqotay isagoo hal nin ah buu awood wuxuu u yeeshay inuu maalin walbaba United Nationka uu horkeeno case ah in nimankan xabashada dhulka Soomaaliya laga qabto, aakhirkiina wuu ku guuleystay. Waxaynu ognahay nin baa horey u sheegayey, maadaama ninkan nin taariikh yaqaan ahaa, nin waxgarada ahaa, nin aqoon ahaa, xuquuqda si u yaqaanay, wuxuu sheeg lahaa Soomaali anaa iska leh
nimankaana daris baanu nahay dhulkayga dadka ina qabsadaana raali kama yahay sidaa daraaddeed wuxuu mudan yahay runtii wanaag aad u badan in la xuso taariikhdiisa waxaan kaloo runtii aan ugu mahadnaqayaa hadda markii maxaa la yiraahdaa khaatumo isagoon violence samayn isagoon dhibaato samaynin inuu tegey somalilan tegey wadahadal la galay la fariistay waxaan garanayaa marar badan baan dhegaysanaya isagoo dhahaya tabliiq baan samaynayaa booramuu tegey hargeysuu tegey berberuu tegey taan hoolbuu samayn jiray macnaheeduna waxa weeyaan ninka waxgaradkaa bini aadamku waxaa la yiraahdaa aan wada hadalno waan heshiinno cali weligii kuma talagelin inuu violence sameeyo wuxuu ahaa soomaali waa la kala xirxiray oo waa la kala qoqobay wuxuu ahaa ninka keli ah oo politicianska ah oo ma re muqdisho taga intiinaan qaatay adinka iga ah markuu doona hargeysa taga markii ugu dambeysayna jigjigo ku dhinta macnaheedu waxa weeyaan ninkanu meel kastaoo soomaali joogta uu tegi jiray muxuuna ku tegi jiray soomaalinimo iyo qolo walbaba isagoo la hadlaya waxaan markii aaminsan aniga inuu ahaa nin wanaagsan waxa meesha iga bannaanna waxay tahay aniga iyo inta kale la joogtaba in loo duceeyo oo aan idhaahno ilaahay jannada ha geeyo dembigiisana allaha dhaafo haddii qolo waxu jirtana caa weliba maqal ergaasi aanu iska cafino hadday jirta cid wax u qabtaa intaana meesha joogta annaguna aan iscafino waxaan hubay intaana meeshaan fadhida kontan sano kabacdi qofna inuusan noolaanaynin isagoo aan iscafino haddii ilaahay maybe kuwa dhallinyaro yaryar baa jirta oo tiri hadda waa yaryar oo halkaa madaxa ruxay laakiin kontan sano wax yar ma ahan aynu ma aragtay aan iscafina annaguna dadkii iyo dalkii aan ka nimidna aynu khayr u rajayno ummadda soomaaliyeed marka aan leeyahay ummadda soomaaliyeed haddii le dadba waxay yidhahdaan dadka af soomaaliya ku hadla waxaa la xaqirayaa oo cadaalad xumo ay ku tahay caruurta halkan ku dhalatay waayahay af soomaali kuma hadlaan laakiin ummadda soomaaliyed bay ka mid yihiin sidaa daraaddeed waa inaan dhahno ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba ilaahay khayr ha siiyo dalkeennina allah inoo dejiyo ummaddeennana ilaahay qalbigeeda xisufayoobay siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha bal markaanaanu ilaalinno soddonkii dumarka waxay la soo dhaweysaan safiyo abwaaneed fanaaneed majaajilaysato safiyo tusmo bismi illaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun indhaha markay saa u badan yihiin anuma hadli karo qaraaxada iyo qosolka iyo waxyaalahaas mooyaan ilaahay subxaanah watacaala ha u naxariisto professorka qaaligaha ay naga dhintay gadaashiisa ilaahay nama fidneeyo ilaahay gafkeeni iyo geeridiinama kulmiyo caawa waxaa laga hadlay aqoonyahan buu ahaa wuxuu soo qabtay wuxuu soo ahaa dhammaantiin waxaad ka boodeen wuxuu ahaa naftii hore nin naftiisa u horay ummadda soomaaliyeed buu ahaa nin wuxuu ahaa ubadkiisii iyo reerkiisii maanta isagoo oo da-daa ah waqti dheer soo shaqeeyey maanta aanay baahi hayn inuu business ka sameeyo inuu lacag ka sameeyo sida dadka qaarkood ay sameeyaan mortgage-kiisa inuu iska bixiyo aanan maanta soomaaliya u tegin buu ahaa ninka keli haatay ee u taagnaa soomaaliya inay united ahaato ayuu ahaa ninka keliya ee waqooyi iyo koonfur isku waday buu ahaa maad aragtay inay midoobaan ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo soomaalidu waxay caado u leedahay qof qaaliya oo sidaa cali khaliifka laydho kalaa iyo cawki iyo markay dhintaan basaal layskugu soo ururaa hebel wuxuu ahaa hebel wuxuu samayn jiray hebel wuxuu qaban jiray hebel meel baa dhagooday daaqad baa baxday maxay buu ahaa laakiin dadka wanaagsani markay joogaan iskuma dayno inaynu encouragement siino aynu isku u nimaadno oon ka ducaysano oo cali wuxuu ahaa dadka ducadooda la aqbalo dadka loo baahan yahay in laga ducaysto ahaa wuxuu ahaa nin waqti dheer geliyey danteenna wuxuu ahaa sida sayid maxamed cabdilla xasan oo kale axmed guray oo kale ragga soomaaliyeed naftii hure oo kale ragga soomaaliyeed ee ku tacab khasaaray dadka inagoo kale ah inay usoo halgamaan anuu cali khaliifka layd reerkiisaan aqaanay marin cali maxaan ku dhahdaa marin cabdibiixi baan aqaanay ree syracuse baan ahay waan isnaqaanay dad aan aqoon u leehay oon maad aragtay garan iyo ahaayeen ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo taasi baanu dirayaa faamiligiisa iyo caruurtiisa naf haddii la helay nebiyadii kama umaageene eedaan wanaagoo bilaal kama agugteen
dhammaantiin halkaas ayna wada sugeysaa. Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo kuweena wanaagsan ee maanta nool ee Cali oo kala ah. Waxa la yiraahdaa daranyadu 40 sanadood ay ka soo horeysaa dhimashada xaq ah. Dad badan baa daranyo u dhintay. Cali wuxuu ahaa nin u baahan bodyguard, nin u baahan in la ilaaliyo. Maanta ma ahayn ninkii geeridiisa lagu murmi lahaa. Wuxuu cunay, waxa u dambeeyay, miyaa la dilay, miyuu dhintay, maanta kii lagu murmi lahaa ma ahayn. Dad badan oo isagoo kala ah wali maanta sii nool oo dayacan. Intaan qabiil isku eegayno, intuu nin walba district yar ootay, intuu nin walba meel ka qaylinayo, isagoo kale in lagu faraaday kaa loo baahan yahay. Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo. Innagana ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada khayr ayuu ugu khatimo. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Markaana waxay la soo dhaweysaan saaxiibkay adeerkay Ibraahim Maxamed Dacar sheekeeye. Sheekeeye soo dhow. Bismillah. Marka ugu horeyso walaalkay Dr. Cali Khalif Galeer geeridii oo geeriyooday Allah u naxariisto jannadiina Allah ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aniga markaan halkaas ka sii gudbo waxaan u mahadnaqayaa horta munaasabad kastoo dhacdo dadka soo qaabiyay oo ka mid yahay Dr. Abdul Qadir Xandulle. Waan u mahadnaqayaa in Dr.kaas ama professor-kaas ama mas'uulkaas weyn oo dhintay in tacsiye caawa loo dhigo waa ku habooneed dadkii ku fikirayne. Waxaan leeyahay khayr iyo ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Halkaas markaan ka baxo laba kelmadood oo yaryar ayaan sii daba dhigayaa. Aniga nin walba taariikhda Cali Khalif waa laga sheekeeyey. Aniga aqoon hore uma lahayn Cali Khalif. Allah yarxamo. Waxaan ku kulannay 1990 bishii Juun ee waxaan ku kulannay Washington DC asigoo ma aqaan somewhere America meelahan ka yimid Ismaaciil Buuba iyo asaga iyo Cumar Macallin Allah u naxariisto saddexdaas nin oo mas'uul ah iyo nin kale oo magaciisu aan laqay afartaas nin ayaa waxay ka soo qayb galeen ayagoo shir meesha ka socda waxay qaabiyeen Dr. Avocato Ismaaciil Jimcaale oo Imaaniyo Roma joogo in ay qaabiyaan sidii loogu hortagi lahaa. Cali Khalif ayaa number 1 ka ahay qaabadaas. Cumar Marti u baahay Yemen uu nooga yimid Ismaaciil Buubaane wuxuu la socday Cali Khalif. Marka horta maalintaas aan isbaranay markii labaad oo aan isbaranayna waxay ahayd shir lagu dhigay Columbus oo aad iyo aad looga soo qayb galay aqooyahan oo dhan inta badan ay ka soo qayb galeen ayaan isku baranay shirkaas. Runtii waa xasuusiyay maalintii Washington waa qosoliye Alle raxmo wuxuu yiri warniyo inaan is aragnaan rabnaa waa yahaanir horta anagoo ballan lahow dhintay Alle raxmo kula nafsada ay qatar murt. Okay, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ubadkii uu ka geeriyooday iyo walaashay ama ayeeyaday Maryan Datoresa Maryan xaaskiisa ahayd inaan u tacsiyeeyaan rabaa. Ayadana ma aqoonin. Waxaan isku baranay shir lagu dhigay halka khubarada agriculture koodhan iskugu yimaadeen oo Dr. Xandulle garwadeenka ahay qaabiyana ka ahay meeshaan isku baranay. Marka dad badan aan salaamay nin baa wuxuu igu yiri waa xaaskii Dr. Mahanirada Professor Cali Khalif. Markaasaan waxaan iri waa ku aqaanaa waa ku maqlay baan iri seed ugu maqashay tiri haddeena inay dhegaysanayso waa laga yaabaa laf seed ugu maqashay tiri waxaan kugu maqlaa iri Professor Cali Khalif Galeer. Ayadana meeshaas ayaan isku dhaafnay. Marka waa u tacsiyeynayaa mar labaad sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Meesha waa la wada socdaa
wax alla wixii halgamaay ahay, wax alla wixii taariikhiyan ahay, wax alla wixii Soomaali u soo halgamay, wax alla wixii diinta u soo halgamay, dadkaas oo dhan kulli caawa naga sokeeyaan. Marka nin walba waqtigiisa ayay sugeysaa, annagana waqtiga inaan sugeyno waxaan u malaynayaa inta meeshaas u timid inaan ugu weynahay. Marka ilma aan dhalay oo yar yaraha iyagoo sheekaysana waxay yiraahdeen islaan aan hayna baa dhimatay oo xaaskayga hooyadiisa ahayd, waa is wareysay yar. Marka waxay yiraahdeen who is next, yaa dhimanaha aabe aabe is next. Waa hadda waan u malaynayaa geerida, inkastay maqan tahay meeshaan aan ugu weynaan u malaynaa in aniga lay soo hayaan u malaynayaa. Marka waa salaamantihiin faatixadan aan u marno, halkaas aan ugu baxaynaa khayr aan isku ognaa insha Allah. Ilaahay Cali Khaliif Galeer iyo intii waddankan iyo dalka ay dadkaanba wax soo qabatay ha u naxariisto, waddankeena Allah loo hagaajiyo, dhammaantiina mar labaad banadiimaha naqaya. Runtii dadka meeshaan soo istaago wada hadlayo kulligooda ereyada qurux badan, hadalada qurux badan yirinaya iyo sida waqtiga noo ilaashayna waan u mahadcelinayaa. Markaana waxay la soo dhaweysaan abtigay Cali Jaamac. Cali Jaamac wuxuu ka mid yahay ganacsatada magaalada Columbus, Ohio. Salaam Cali Jaamac. سنة كافي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. مركو هر إلهي بما هذا سكالي كقضال وحان ربعين أم هذا عليو للي ردي يقبليه نوس وقمن غابيي اسكو إماد كان قروح ذو بدن عشاد قروح ذو بدن النسيي انتاس كقضال لما انتي كسو قيب كشي ايوغونا ووقت قوض صوصي سي isku maadkan caawo aan ugu ducaynayno walaalkeen, ayaguna way mahadsan yihiin. Runtii wixii taariikha iyo wixii Cali Khaliif iyo waqtigu soo maray waa laga soo sheekeeyey, ta dib loogu noqon mahayo. Laakiin waxaan sii wadaynaa ducadii, waxaan caawo iskugu nimidna ducadaasi ahayd. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaarihii hore, madaxweynihii Khartoum State, Professor Cali Khaliif Galeer oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga si kadisa, ka bacdina aas qaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo. Waxaan kaloo rabnaa maarta asagana iyagana inaan taasi u dirno, qaas ahaan eheladii, xaaskii, ilmihii, walaalihii iyo ehelkii oo ka geeriyooday, iyo dhammaan ummadii reer Khaatumo iyo Soomaaliya oo dhan. Maadaama oo ahliyay qaran ahaa, waa inaanu Soomaaliya dhan aanu taasi uga dirno. Ilaahayna maaragtay badel khayr qaba uu ka siiyo. Wixii aad ogeydaan wax dacaawo laga soo sheekeynahay buu soo qabtay. Waxaa laga yaabaa haddii bejka aqoonta la baaro, qofka koowaad, labaad, saddexaad ba Cali Khaliif soo galayaa sidii la sheegay. Marka asagana waxaanu leenahay maantay naxariista janna Allah siiyo ehelkiisii iyo dadkii ummadda Soomaalida sabar iyo iimaan. Aad iyo aad baad uga mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashiina oo dhan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cali Jaamac. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Cali Khaliif Galeer ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waa Cabdiwaaxid Cabdullaahi Warsame. Bismillaahi raxmaani raxiim. Filmaayo in hadal badan oo runtii meeshaan caawa ka jiro wixii taariikh ahaana haddii Cabdullaahi Salaad iyo Dr. Xamdullaah inoo sheegay iyo wixii uu ku sifaysnaa Calina runtii oo waqtiyadii dambe oo hadda dagaalada eheliga ay socdeen iyo burburka dalkeennina waxaa sheegay kaalintuu Cali ka lahaa ambassador u tartamay madaxweyne Cabdikariin Cali Cumar. Aniga runtii Cali Khaliif personally ismaan aqoon, laakiin wuxuu ahaa dadka runtii aan ku daydo ahaa oo runtii falsafadiisa nolosha iyo midda siyaasadeed runtii role model buu ii ahaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa ninkaas muddada badan siyaasadda ku jiray, siyaasadda dhaqanka aan ugu jeclahay buu lahaa oo ah purely wuxuu ahaa qof waxa uu aaminsan yahay
marka la yiraahdo yani qof aan qarsan buu wixiisa little bit waxa dadku inay xogaa down bil greeyaan qofka saasa laakiin Cali wuxuu ahaa qof aaminsan waxa ku jira state formation ka sidoo arkaayo iyo nolosha sidoo arkaayo qof aan ka beesheegin buu ha falsafada uu rabo inuu wax ku gaamiyo runtii waa taye yar oo dadka Soomaaliyeed aan waan arkay kulay Maxamed Ibraahim Ciigaal wuu lahaa runtii tayadaas Cabdirisaaq Xaaj Xuseen wuu lahaa tayadaas Maxamed Siyaad wuu lahaa tayadaas laakiin recently Cabdulla Yusuf Ruuxi wuu lahaa runtii tayadaas recently dadka dambe oo hadda aad moodo nolosha inay ka kaceen oo ama siyaasadda galeen ama public service ka dambe hadda inay u ordaan waa waxyaabaha runtii dalkeenuna hadda la deglaayay oo kamida inaan qofkii double u leeyahay laba nolol u leeyahay qofku personally aan waxa uu aaminsan yahay aan la ogeyn runtii taye weyn buu Cali lahaa waana taye mudan inaynu ka dayno asaga ducada wixii inooga tago inaynu ka mudanno ay mudan tahay secondly waxaan kaloo aad u la yaabaa sida literature ka Soomaalida uu ku ahaa oo runtii ninkaas ilaa intaas oo aqoon ku jiray intaas oo xadaarad iyo civilization kala duwan inta la dhil gareynayay haddana waxaad moodaa yani purely inuu proud ku ahaa oo ay la weynayd nolosha aasaasiga ah ee uu ku soo karay ama dadkeenu boqolkiiba sagaashan hadda ay ku jiraan inay aad u la weynayd gabayada la weynaa waxaa la gabay oo aan history-ga ummada oo runtii inay in dadku yani lineage-kiisa nololeed qofku inuu ilaashado tilmaam bay u tahay waxaan kala la yaabay runtii aftahamada xataa af Soomaaliga sidoo aftahan ugu ahaa oo ay ula weynayd Cali waan hubaa inay Soomaaliya midnimadeedu la weynayd formation ka duwanna uu qaatay formation-kii lixdankii Cali purely wuxuu ahaa unionist buu ahaa wuxuu ahaa nin aaminsan Soomaaliya midnimadeeda laakiin haddana practical buu ahaa sida ka muuqatay noloshiisa oo ah 1960 sidii wax loo dhaqay iyo 1990 wixii dhacay ka bacdi yaani it should be hal goal oo mid ah wada yeesheen laakiin different avenue in lagu kala yimaado Cali waxaan leeyahay Maryan oo xaaskiisii ah caruurtiisii walaalihiis oo runtii ahayd inta ugu mudan oo runtii culayska ugu badan dareemaya bixidiisa Ilaahay inuu samri ay khayr ka siiyo samri iimaam ka siiyo bedelkiisiina Ilaahay inuu siiyo oo tayadiisi uu lahaa Ilaahay bay bedelkeeda mid Soomaali aan faa reerkana aan faa inuu ka siiyo waan qabaa inaynu halgankiisi sii wadno iyo way of life kiisi runtii sidoo u noolaayo Soomaali uu arkay marka waxaan leeyahay Ilaahay uu naxariisto Ilaahay dambigiisa dhaafo salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh markaana waxaad ila soo dhaweysaan Cornel Cabdiwaahid Maxamed Xasan Cornel soo dhaw bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu aleykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun dhammaan halka waxaan isugu nimid inaan u ducayno professor ra'iisul wasaare madaxweynaha qaatumo Cali Khaliif Kallayr oo naga baxay oo naga wada baxay gidigeen inaan u ducayno in Ilaahay u naxariisto Ilaahay dambi dhaaf cadaabul qabri u santusin bal intii aanan mar faatixada in umar taariikhdiisi professorka intii badan odayaashii iga horeeyay baanu wixii dee aynaan soo gaarin dadkeena dhalinyarada aana aynu ka dheeganay ina isagii baynu wadde life u aragnay Allah u naxariistee oo aynu toos u haynaa taariikhdiisi ku dayashada mumayd nin ku dhacle runta aan ka leexan waxa uu doonayaa yaqaana caawi inaga duco inooga baahan yahay secondly wuxuu inooga baahan yahay wixii uu u taagnaa inaynu ka mira dhalinno qodob kalena waan ku darayaa meelo wax lagu barto
oo lagu garto Cali Khalif Galeer magaciisa oo lagu xuso taariikhdiisa ajirna uu noqoto inaynu ka shaqeyno sidii loo dhisi lahaa waxtarna u ah qofka bini'aadanka ah amalkiisu la tagaa aakhiro wixii loo sadaqeeyana waxbay taraan taariikhdiisa inaynu ka faa'iideysano halgankiisina inuusan khasaarin oo aynu ka mira dhalinno uu cillada u taagan gabadhii hadda erigee horreysay tusmo baa sheegtay qofku intuu nool yahay kama faa'iideysano waynu dayacnaa marka uu dhinto baynu isugu soo ururnaa oon dhahnaa qof wanaagsan buu ahaa qof qaaliya buu ahaa jaaniskii markii horena waynu dayacnaa biidnillaahi kariim inaynu ka mira dhalinno wuxuu Cali u taagnaa oo xaq ah balan uu qabaa taariikhdana aynu ku xusno buwaag laga qoro meelo wax lagu bartana loo sameeyo biidnillaahi kariim waasalaamaya dhammaantiin waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii noo soo abaabulay xafladdan ducada ah oo aanu ugu ducaynayno marxuumkii profesorkeeni Cali Khalif Galeer halkaana waxaan tacsi uga dirayaa maryan jaamac biixi ilmaha Cali Khalif Galeer iyo dhammaan reer Cali Khalif Galeer iyo reer Khalif Galeer dhammaan iyo annagu familkii ka mid oo aynu isu tacsiyadeynayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada ayuu mahadsan yahay markaana waxaanu joognaa gabagabadii waxaan u yeeri doonaa oo noo ducayn doona nan baraarujin doonana sheekh mukhtaar sheekh ibraahim fadlan sheekh mukhtaar ila soo dhaweeyo sheekh mukhtaar soo dhaweeyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى إلهي سبحانه وتعالى وحو القرآن كيس كريمك أو كليه كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور geerida Cali Khalif Galeed professor Cali Khalif Galeed iyo dadka kale oo maalin walba dhimanaya waxayna tusinaysaa adduunyadani inaysan macna lahayn aayadaasina waxayna tusinaysaa adduunyadu inaysan macna lahayn waxa kale oo ina tusinaysaa dadku markay dhintaan laba qaybood inay noqonayaan wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور روحي مالنكاس إلهي سبحانه وتعالى هرتيس اللي استاغ يقول استاه والروح النار كبد بعد والروح إلهي سبحانه وتعالى جنة أكما نيست روح خسارينا وحوي روح مالنكا عذاب لو بشاري وإلهنا كما ديكو وحين تسنيسا قيردا بربصور كأيو دات كلمتك آه ومالن والبابا ديمان إياه إن هذه الدنيا دار النفاذ نيته مالش لغوك لتغييناته لكن لغوك الغري لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا هذا عيد جوغي سوحة جوغي لها نبي محمد با جوغي لها صلى الله عليه وسلم وحات جوغي لها أنبياء كليكوه الرئيسي با جوغي لها وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن ميت فهم الخالدون hadda adiga ka horaysay Nabi Muhammad oo adduunkan joogtay waqtigii loogu talagalay waqti aan ahayn ma jirto kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram id kasta way soconaysa laakin waxa lagu kala duwan yahay ruuxna wax wanaagsan buu la tagayaa ruuxna wax xun ayuu la tagayaa inta aan baa lagu kala duwan yahay mooyeen cid joogaysa ma jirto man aasha alfan aw alfayni fala budda yawman yasiru ila al quburi kun sano ruuxii noolaada ama 2000 oo sano ruuxii noolaada oo laga yaabo ummadii inaga horeeyay cimrigooda qayb ka mid ah hata inay gaari jireen waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah laabudda in uu halkaas inuu tagayo waa laga marmaan wey tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu yaamaloon ummad kastaba waxay hormarsatay la tagaysa ruuxna ruuxa kale la weydiin mahayo adigu waxa weeye maxaad kasbatay من عامل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وقتنا هذا أنت وقنا مركز في رسرنتي وحاد مودا قيردو إني بضطي
magaaladeenna aan hadda deganahay baad dad qiyaas uga qaadato adduunka oo dhan hadaad uga qaadato waxa badatay waxa la yiraahdo mautil fajaha waxa la yiraahdo ruux inuu si degdeg ah u dhinto waana calaamad kamid ah calaamada saacadu inay soo dhawaatay ku doosinaya ruuxa marka muslimka waxa la rabaa in ay arintaas asaga ay wax ka bedesho maxay yeelay waxa la yiraahdaa geeridu waa shayga waxa weeye ruuxa ibn aadamka oo ugu xeel dheer oo qalbigiisa waxa weeye taaban kara weey waxa weeye wax ka xeel dheer ma jiraan bay dhahan culimadu waxay yiraahdaan almowt yacni waxa weeye ablaq min kulli shay kasta asaga ka xeel dheer waa mawcida baliiqa waa wacdi aada iyo aada waxa weeye u xeel dheer laakiin cid kasta oo ma ah wuxuu yahay cidda qalbigiisu ay nooshahay waa fahmaya tazawad min addunya fainaka laa tadri ida janna leylun hal taciishu ila alfajri ninka shaaciirka waxa uu yidhi war zaad qaado oo inta aad adduunka joogto daacada ilaahay ku dadaal macaasida iyo dunuubta iyo waxyaabaha ilaahay unasan jeclayn waxaa weeye ka fogow maxaa yeelay waxaa suurtagal ah habeenkii intaad seexato waagu markuu baryay inaad may tahay in badan baan aragnay tazawad min addunya fainaka laa tadri ida janna leylun hal taciishu ila alfajri كم من عروس زينوها لزوجها وقد أدخلت أرواحهم في ظلمة القبر بدنا نندل يراه وقبر إسو ديارين هايين وعروسه لكن إلهي تبارك وتعالى أوكو حكمي إنه النقض من أهل القبور كوى قبور توحاوي يقاله وكم من صغار يرتجى طول عمرهم وقد أدخلت أجسادهم في ظلمة القبر بدنا نندل يراه oo islaha in badan baad adduunka joogaysaa laakiin waqtigiisi markuu dhamaaday noqday dadka qabuurta waxa way gala kam min saliimin badanaa ruux iska fayooba maata min ghayri illa wax sabab ah oo la garanayo aanu dhimanin waxaa ilaahay wadnaha istaagay umur kala jirta xagee ka baxday wax cilad ah oo ay dadku garanayaan waxa way ma jirto wa kam min saqiimin aasha xiina min addahri badanaa ruux sariir in badan saarnaa oo tobanaan sara saara oo islahaa waxa weeye kuwo badan isaga ayaa kaa horeynaya laakiin kuwii islahaa waad ka horeynaysaan uu kaa horeynayaa ayagu ay ka hormareen in badan baynu waxa weeye aynu aragnay wa kam min fataa yumsi wa yusbixu laahiyan waqad nusijat akfaanuhu wa laa yadri badanaa nin dhallinyaro ah oo iska ciyaaraya oo wax aan macno lahayn waqtigiisa ku dhimanhaya galab iyo waxa weeye aroorba kafankiisiina waxa weeye la tolayo wa kam min saakinin cinda asabaaxi biqasrihi wa cinda almasaa kaana min saakin alqabri badanaa subixii waxa weeye nin gurigiisa ka soo toosay casarkiina waxa weeye qabriga uu noqday sidaa darteed walaalayaal naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa adduunyadan waxa weeyahan waa maalmo yar oo loogu talagalay ruuxu inuu ka sahay qaato watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya awlil albaab ruuxa caqliga lana waa ruuxa intaa garta oo ka faa'iidaysta intaa kadib ehelka waxa weeyahan marxuumku uu ka geeriyooday waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala samari iimaan ha siiyo booskuu ka baxayna ilaahay tabaaraka watacaala wax ka khayr badan ha ugu bedelo ducadaasi waa duco muhiima nabiguna uu baray saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim calaya ruux inuu isiraahdo ruuxii kaa baxay ama ruuxii wanaagsana ruuxa ka khayr badan ilaahay kugu bedelaya maxay tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga oo ka khayrka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu kuu barakay inta kuu hadhay ilaahay tabaaraka wa tacaala siyaabo kale oo asagu u garanaya khayrka ayuu ku siinaya laakiin waa duco nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam marka wax ka khayr badan allah ugu bedelo qodobka ugu dambeeya aan ku soo gabagabeynayo waxa weeye waanu ducaynaynaa muhiimaddu waxa weeyahan inaan u ducayno weeyahan ninkaas ama waxa weeyahan professor Cali Khaliif Galay nin wanaagsan inuu ahaa ayaa muuqata sababtu waxa weeye dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan haddaad miidiyaha fiiriso haddaad wax hadalhayntooda fiiriso waa laga hadlayaa taasi waxay daliil u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu noo sheegay oo ahaa ruuxa wanaagsan dadka ayaa makhraati u ah annaasu shuhadaaullaahi fil ardi weeye dadka ciyaar ma ah ruuxay waxa weeye wanaagiisa ay ka maqraati kacaan macnaheedu waxa weeye ruuxaasi inuu wanaagsan yahay saas weeyaan sidaa darteed ayaa waxaan leenahay
إلهي سبحانه وتعالى دمجيسي هداف اللهم اغفر له وارحمه ووسع مدخله وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وعافه واعف عنه واكرم نزله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة وعذه من عذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وشاهدنا وذكرنا وأنثانا وصغيرنا وكبيرنا اللهم من أحييته منا فأحي على الإيمان والإسلام ومن توفيته منا فتوفي على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين وعنقوسوا قبقبين يا ذاتك مسلمين تا وصمالي دا ميلك استوي تشوغان با إن براف الصور كوحاوي العافيو روحي سياسة سوقبتين روحي وحكا لماركت وحاوي ذاتك واسكفر بديهين سيابك لدوان بي ذاتك من آدم كاسوقبان كران ميلك استوي تشوغو إن العافيو عافي سي مسامح إن لو فيديو هدي تيران روح دين كولي أمو حكولي إيل كيني لصو حيران جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته een qeyr allah siyo een aashiq muqtar runtii duco iyo een nasiif qurux badan buu noogu soo xiray een mar labaad ayaan leenahay professorka allah uu naxariisto annakana gadaashis ilaahayna ma fidneeyo adinka ka soo qayb galayna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin gudigi soo qaban qaabiyay ee farada kifaayada naga riday runtii hadaan nahay reer columbus gudigi xafadaani soo qaban qaabiyay waxay naga mudan yihiin mahadnaq iyo bogaadin madama deenin qaran raisul wasaarihii dhintay een ay ahayd in tacsi loo sameeyo duco loo sameeyo waa naga xirfurteen marka waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin een muqaaladan quruxda badan iyo dadkii halkan ka hadlay iyo xafladan dhamaanteed sawiradeedii waxaad kala socon kartaan oo ka fiirin kartaan een Facebook Sona Production een YouTube ka Sona Production telefishinka qaranka een halkaas ayaad kala socon kartaan oo kala xiriir doontaan hadii Allah uu daleedmo muqaalada ka arki doontaan mar labaad iyo mar saddexaad baan aniga ku hadlaya magaca qaban qaabiyashii een xafadani waad mahadsantihiin aad iyo aad baa mahadsantihiin xafaduna waa noo xiranta